ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku dhigeen gaari weyn oo xamuul ah oo siday waxyaabaha qaraxa ka oo ay cadawgu la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee saamiinta ah ee ku dhaqan gobollada deegaanada Puntland. Guryaha iyaga nooga soo warrama magaalada Boosaaso Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan halkan nooga soo diray. ciidamada kontroolka Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay gaari nooca loo yaqaano candhameydlaha oo lagu soo qariyey walxaha qarxa. Isgaarsiinta ciidamadu ku wada hadlaan tuute, agab caafimaad iyo waxyaalo kale oo lagu soo dhex qariyey cambe iyo ari. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay dareewalkii gaariga iyo laba kirishbooy oo la aaminsan yahay inay door muuqda ku lahaayeen soo qaadista waxyaalaha qarxa ee ammaanka lidiga kuwa. gaariga candhameydlaha oo sitay ilaa 4 taariko ayaa la sheegay inuu rarka ka soo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si dhabana looma ooga halka loo waday qaraxan. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa shacabka u soo jeediyey inay feejignaadaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago, buu yiri. kooxaha ammaanka lidiga ku ah marka waxaa loo sanay dadku inay feejignaadaan, waliba shacabku feejignaado oo ciidamada amniga laga shaqeeyo, saraakiisha dowladda ee amniga ka shaqeysa ay gacan siiyaan si muxuu ahayd cadowga looga hortago. waad arkaysaan baabuurka wato ninkaas, labana waa ku dhegan tahay, laba kalena halkay taallaa, mid muxuu ahay Soomaaliland iyo mid Soomaaliya, mid Puntlandna gaariga waa ku dhegan tahay. waxa weeye gaarigaas oo kale waa baabuurta muxuu ahay u banbaxay inuu waxaa ka shaqeeyo. waxa weeye xoogaa yaroo cambaa iyo muxuu ahay xoogaa yaroo ariga buu sidaa. waxa ugu qiimo badan shidaalkiisa ma dhammo, waxa ugu qiimo badan inuu intaa qaado, intaana koosti iyo lacag fiican ugu jirta. taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in baahi loo qabo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga, waxaana uu shacabka ka dalbaday inay sugidda ammaanka duur sare ku yeeshaan. sidaa daraaddeed ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa in loo soo shaqo tagay, in cadow lagu yahay, in loo soo duulay askari walba oo dariiqa taagay. intaa gaarigaasi wuxuu soo maray xuduudka Puntland, wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtile alaab buu dhigay, Gaalkacyana alaab buu dhigay, Garowana alaab buu dhigay, Qardhana alaab buu dhigay, Boosaaso oo meesha ugu dambeysay Puntland baana lagu qabtay. intaasina waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray. waxaanu leenaa marka feejignaada oo ugu aragnina waxa layni wadaa qudaar inay tahay, sunbaa inuu ku aasan, qarax baa inuu ku aasan, xoolaha inay wadaan iyo ariga laftigiisa inta qaataan, xataa in iskaan la saaraa la rabaa calooshiisa. qaraxan la qabtay ayaa noqonaya kii labaad oo muddo 2 bilood gudahooda ay ciidamada ammaanka Boosaaso gacanta ku soo dhigaan, waxaana xusid mudan in rag horey qarax loogu soo qabtay ay maxkamaddu ku riday xukunno dil toogasho ah. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.